war-saxaafadeedkan oo kasoo baxay maamul goboleedka puntland ayaa looga hadlay arimaha federaalk soomaaliya iyo go-aankooda dowlad dhiska qaabka loo wajahayo ee federaalk iyo sidoo kale wada shaqeynta dowlada dhexe iyo sidoo kale maamulka puntland qoraalkan oo ka koobnaa ilaa saddex boog oo lagu faafiyey barta madaxtooyada puntland ayaa lagu sheegay sida ay wakhti badan u geliyeen dib u dhiska ciidanka iyo dowladihii kala duganaa ee soo maray soomaaliya siddeed iyo tobankii sane ee ugu dambeysay saluug ayay ka muujiyeen puntland waxay hagardaamo ku tilmaameen oo hadda soo baxaya sidaay hadalka u dhigeen iyagoo sheegay inay taageersan tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab hase yeeshe aysan ku qanacsaneyn qaabka siyaasad ahaan uu u maamulayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud hase yeeshee nuxurka warsaxaafadeedka madaxtooyada buntland kasoo baxay ayaa lagu sheegay buntiland waxay xaq u leedahay inay u dhaqanto sidii dowlad gaara oo ka madax bannaan dowlada federaalka islamarkaana ay dowlada soomaaliya ay lesa, sabsanta, si gaara kala hadlayso arimaha buntiland ku saabsan taasi oo la micno ah in ay buntiland ka da e, madax bannaan tahay dowlada federaalka soomaaliya ama loo fasiran karo warkooda in buntiland ay tahay dowlad gaara hayeeshee go'aankan culus ee kasoo baxay madaxtooyada buntlan laga sugayey wadatashiga kadib in ay kusoo warceliyaan golaha wadatashiga qaran maadaama siciid cabdilaahi deni uu diiday inuu saxiixo qodobadii shirka kasoo baxay gaar ahaan laba qodob oo ka mid ahaa shirka waa si oo kale ah garsoorka dalka iyo sidoo kale arimaha awoodaha maamul goboleedyada iyo tan dowlada federaalk soomaaliya oo la kala xadeynayo taasi ayaa keentay in deni uusan saxiixin go'aankaasi balse go'aankan uu ka soo baxay saacadihii ina weedaartay cabduqaadir maxamed c b i t v muqdisho